بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. مانتا أو تاريخ تاي ستيلا تنكي بشي كوات إلا وضا كوني سغالية تونكا أو أنكو سوغانا هاي مغالا قبلي وحا أن هل كان بشوين تي سومالي لاند أغسو قد بنايا قوي أن تريي سنة كهر قوي أن أمغيغي سلايرا دوم حدنق gabaygan oo aan u malaynayo in uu waqtigiisi joogo. Gabaygani wuxuu si gaar ah bulshada Soomaaliland xusuusinayaa hawsha baaxadda leh ee ay qaranka u hayaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taliskooda. Waxaanay mudan yihiin in loogu mahadnaqo laguna ammaano. Tusaale ahaan, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taliskoodu xataa maalinta ciidaha Islaamka ee ummadda oo dhan ay fasaxayeen iyagu fasax ma galaan. Waxay u shaqeeyaan dadkooda, waxay u shaqeeyaan dowladooda, waxay u shaqeeyaan kala dambeynta bulshada iyo anshaxa ilaalintiisa. Ciidankan booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland waa ciidan lafdhabar u ah nabadda macaanka badan ee aan ku faano. Waxaanay mudan yihiin in loogu mahadnaqo mar labaad iyo mar saddexaad. Inkastoon maalmahan u dambeeyey aan maqlayay abwaano ku dhaliilaya gabayo booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyadoo aanu gabaygani jawaab u hayn. Gabaygan waxaa magaciisa la yidhaahdaa mahadnaq. waxaana curiyey abwaan Sacad Xaaji Maxamuud Garle. waxaanu ku bilaabmayaa sida tan. Murti curatay miidii naxwaha midhaha suugaanta, macnuhu gabaygu leeyihii maase curinteeda mustaqiiman baa loo hadlaa muranku waa ceeb. Midabkeeda waxaa laga dhigaa muunad gooniye, waa loo meeldayaa markaad maaxada leedahay. Marinkeeda haddii laga dugu moojad kula jiro murugiyo waxaa laga dhexlaa maada kaa harin. Marjac iyo tilmaan bay rabtaa lagu madiixaaya. Nabadda macaan badan rag baa moogan weligoodi, ma qafay ku sheegeen ciidan beeray midhaheeda. Mirta dhexe habeenkiaad oo seexday midhankaaga, ciidankaa mugdiga guuraya dhaxanta meeraaya, maalintii timaadaba ciidan milicda kuu taagan. Masiibada goortay dhacday maa dhardhagaroobo, ciidankaa mirgiga soo qabtay xeerka marinaya. Maandooriya kuwa keenaya maanka bedelaya, mukhaadaraad ciidamada qabtay gubaya muuqisa. Mujrimkiiyo dambiilaha watana xeerka marinaya. Madihiiyo baloodhada marku muranku xoogaysto, mudaharaada baabulan marka oogta laga qaado, maxastii caruuraha ciidanka magana dhowraya, shacabka markhaatiga furoo sheegay milgahooda, alla magana qaranka iyo bulshada way mahadiyeena. Manhajkii xeerka dhignaa maamulka hoggaansha, madaxdii iyo mas-uulka xukuma bilad ku maamusa, toban meeris murti koobsata iyo midho xusuuseedde, midho shilis maraa loo xuliyo marhadhada idii dheh, murti culus muxibana ku laran milicsi waayeldhe. Mar labaad halbaan soo wadaa lagu mabsuudaaya, mayal adag murti koobsati iyo ereyo miisaaman, murti danaystaha maaha tiri masabid ku sheego, murti muwaadinkii dhabihii maanka gelinayo. Makastuna waxay maaqan tahay maaha oranayo, malehe ogaanaa sheegayo waa mashruuc dadane. Milgahooda ragaan dhowrin oo maagayaa jire, maalintii timaadaba kuwaa madaxda ceebeeya, mas-uulkii la doortaba kuwaa ceebta marinaya. Waa niman sharciga maagayo maamul garanayne, waa niman maqluub loo rogo lagu masruufaaya, waa niman inay mahadnaqan laga malaynayn. Nabadda macaan badan rag baa moogan weligoodi, ma qafay ku sheegeen ciidan beeray midhaheeda. Mirta dhexe habeenkii aad oo seexday midhankaaga, ciidanka mugdiga guuraya dhaxanta meeraaya, machad ciidan lagu soo dhiso koriyey imaankooda. Sharciga oo u mudan macallimiin maalmo badan siisay, dugsigii ma dheeriyo miyaa tacabkii beenaysay. Shacabka markhaatiga furoo siiyey milgahooda, alla magane qaranka iyo bulshada way mahadiyeenay. Manhajkii xeerkii dhignaa maamulka ogaasha, madaxdii iyo mas-uulka xukuma bilad ku maamusa, toban meeris murti koobsata iyo midho xusuuseedde, midho shilis maraa loo xuliyo mahadhada idiidhe, murti culus muxibana ku laran milicsi waayeelde. Waa dhammaad gabaygii mahadnaq ee ku saabsanaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taliskooda. Annagoo si gaara u salaamaya taliyaha guud ee ciidanka booliska sareeya qaas Cabdillaahi Fadal Iimaan, waa ereyadii abwaan Sacad Xaaji Maxamuud Garle.